Asalaamu calaykum soo dhawaada guuleystayaal qayladu waa caadi iskuulkan jooga ilmaha meesha ku ciyaaraya in badan bad ku daasheen malab wax lagu sheego sokor iyo biyo wax la isku qasay seeram iyo bur wax loo maleeyay maanta waxaan idin wadaa malabkii kambaniga asal malabkii saafida ahaa boqolkiiba boqol ahaa waa u jeedaan isha wixii ka deeqa urkana ka deeqa soo shumaayay si nadiifka u yahay indhaha ka aragtaan alxamdulillah waqti dheer ka bacdi iyo juhdi badan oo gelinay kadib waxaa ilaahay noo suurtageliyay inaan maanta Ireland idinku keeno malabkii kambaniga asal ee saafiga ahaa ee la hubay boqolkiiba boqol ahaa aanad kaga dawoobi lahaydeen cudurro badan oo idin daashaday cunqaha iyo murqaha iyo tayroodka iyo mindhicir xanuunka iyo meel walba iyo hargabka iyo xanuunada hari waayay oo dhan insha Allah taala wad kaga buskoon doontaan malabku waa daawo inta lagu sheegay waana malab saafiya markuu malabku daawadaya waa marka malabka runta sida kan oo kale aan la laaqin oo la qasin oo bilaayada lagu darin oo ilaahay looga baqaayo marka soo dhawaada guuleystayaal waa soo dalban kartaan insha Allah taala oo 8520635514 halkaas nagala soo xiriiri kartaan meel kasto Ireland aad ka joogtaan waa lagu keenaya hadda dalabkan dad baa dalbaday oo loo wada haduu ilaahay idmo boostada loo dhigaya dad magaalooyin kala degan baa dalbaday insha Allah aan Dublin deganayn marka soo dhawaada dhamaantiin sidoo eegayna indhuhu ka qancina inuu malab sax yahay una wax biyaha soconayna ahayn sokor fadhidana ahayn sidii looga soo lisay shinida uu yahay indhahaad ka aragta ama ishaad ka arkaysa insha Allah faahfaahin intaan ka dheerna waan idin soo gelin doonaa haduu ilaahay idmo waqtiga ugu gaaban awgis ma si faahfaahin karo waxyaabo badan ma idin soo duubi karo marka soo dhawaada walaalaha qalbiga ballanteen waa malabka kambaniga shinida asal iyo mudaawaadka maasha Allah aniga u horeeyay dadku ilaahay dawada iyo caafimaadka ku siiyay muddo 2 isbuuc si toos ah u isticmaalay faa'iido weyn ayaan ka helay caafimaad weyn baan ka helay insha Allah aan dib idin kaga faahfaahin doono haduu ilaahay idmo